muqaalka waxaan arkaynaa ogbaad aragsan in ay saxadji ku riixaysa gaadhigii showgeedii ana u ka soo qayb galay marka sida aawadeed waa respectful waa xushmeyn halkii ugu sareysay weey laakiin waxaan la yaabay dumar intii beejkaygii weerar ku soo qaadeen komitee ayay soo qoray hooyadaadii sidan adigaagii sidan kaay kale sidan maxay kale sidan macnaha bartaanigana iga miisay waxa weey haddii aad inta naciibtiin taas idinka shakhsiyadiina idii taala waxaan la hadlayna dumar ma ahayn ee waxaan la hadlayay rag bay ahaayeen meel kastana way ku jiraan iyo qabiil kastana way ku jiraan rag in xun iyo in wanaagsan bale assalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wa barakaatu aad bay idii salaamay asxaabteeda qaaliga soo dhawaada muqaalka inoo la galaya suu meel dheer inoogu tago muqaalka laygta iyo saara xagga beejkana asxaabtii kaga taxnayd aad baan uga mahadcelinayaa muqaalka ugu dambeeyay beejkan soo dhigay wuxuu marayaa dhowr iyo konton kun ayuu ku sii dhowyay dhowr iyo afartan kun kiyo maraya oo kota kun madaxa la sii geliyay ugu dambeysay oo mahadsantay sharaf iyo karaamo allah iyo cisag intaas kadib horta marka koowaad laba muqaal baa doonaya bartood igula wadaago muqaal waa lamaanayaashan lamaanayaashan horta aniga qosol bay igu direen xaqiiqatan qosol aan caadi ahayn ayay igu direen wadna xanuun inaad la qabtaana waa suuragal waana lamaanayaashaas marka sheekaan ii wadee naxariis ma lahana naxariis ma lahan horta labada lamaane ummadda quraan may dhibin xitaa gurigii ay ku noolaayeen dadkii bay dhibeen horta lamaanayaashaas gabadhan tiktokarad horey ahayd weliba waxay ka mid ahay dadka faniga ah muqaaladeedii horena kolley aad baad uwada xasuusataa bafilaya intaas kadib muqaal kalean doonaya bartaydu kula wadaagay waxa weeye muqaalkan asad xaajiyo iyo ugbaad aragsan oo noqday muqaal baraha bulshada een qabsaday sida bartan imika aynu uga jeedno muqaalka waxaan arkaynaa ugbaad aragsan in asad xaajiyo ku riixaysa gaadhigii showgeedii ana u ka soo qayb galay marka sida aawadeed waa respectful waa xushmeyn halkii ugu sareysay weeye dadka basharka ee bini-aadankiina waxaa qurux badan inay isxushmeeyaan anigu runtii qofka aanu isbaranno dadka sanka kama galo dadka sanka lagama galo ha dadka sanka gasho indhaha dadka ka warbarbadooto waa sinacaysaan ummadda waxa weeye qof basharaatay waxba layga baahan karaa ana dadka waxba unaga baahan karaa shaqsiga wax iiga baahday waxaan jeclahay inaan si wanaagsan ula macaamilo qofka aan bartana ee hawl iga soo gashana hadduu si wanaagsan iila macaamilo runtii ma xaqiro wanaaggiisa iyo dadnimadiisa iyo shaqsiyaddiisa marka ugbaad big respectful baa ku leeyay boqortooyo weligaaba sare haddaba intaanan muqaalada u gudbin waxaa jirtay muqaal muqaal ka horreeyaan soo duubay oon kaga hadlayay fiimo quuje iyo laba fanaan oo aamidiin iyo qamar sugaani kala ah waxaan kaga hadlayay wax kale ma ahayn anigu dumar ma kala qabanaynin laakiin waxaa jirta inanta fiimo quuje la leeyahay rag gaadh leh oo cod leh oo noolnool oo rag ah rag magacay la wadaaga ayaa waxay ka furteen gruubyeenantaas marka sida aawadeed waxaan si guud uga hadlayay war inantaasi ama ha xumaato ama ha wanaagsanaatee waa inan soomaaliyeed ee ha aflagaadaynina hana caayina ragow laakiin ma ka ridaynin anigu dumar kama ridaynin sababtoo ah dumarku iyagu inay cadow isku yihiin oo isjiijiitaan oo aanay tooda wanaagsan iyo tooda xun midnaba aanay waaba yeelin waan ogahay taas laakiin waxaan la yaabay dumar intii beejkaygii weerar ku soo qaadeen komitee ayay soo qoray hooyadaadii sidan adigaagii sidan kaay kale sidan maxay kale sidan macnaha bartaanigana iga miisay waxa weeye haddaad inanta naciibtiin taas idinka shakhsiyadiina idii taala waxaan la hadlayna dumar ma ahayn ee waxaan la hadlayay rag bay ahaayeen meel kastana way ku jiraan iyo qabiil kastana way ku jiraan rag in xun iyo in wanaagsan bale marka raggu in xun iyo in wanaagsan ba waa leeyahay inta xunna waxaan jeclahay inay wanaagsanaadaan oo hablaha caydooda ay ka waatoobaan marka muuqaalkaas hablihii caytamayey idima caayeeyo hada xunna idima oranayo igamana mudnidin haddaad tagteen ood leedihiin waanu kaala noqonnay ama waanu kaa dareennay aad leedihiin waa saxe taga oo dareera oo taga halka hablaha lagu caayo taga meelaha ummadda lagu caayo taga meelaha ummadda lagu kidhaasho taga anigu ummadda ma caayo ma kidhaasho idiimana caayayo idiimana kidhaashayo taasna mid iga suurtoodo maaha wanaag iyo sharaf iyo dadnimana kuwada nool nahay kuwada joognaa kuwada dhaqmaynaa isku qadarinaynaa inta wanaagsan baa mar walba aniga iga badan muhiim iima aha inaan helo more population fara badan
لكن مركز البشدة أنت حن يا أنت وناكسن وحبضا أنت حن هدان دوني أنا تضبضا أما بالشبضا أنا حتى هدان دوني يو وحن بسوق جرين لا سانو هلو بالشبضا أحن مركز أنا ما تش عليهم بع إن الحمان يحبل الدرع ده يقول ده ده يمنو منو خذو ده إن السرقة قار أن قرانسا أغسطك هالله معنا أنا تش عليه مركز أدب وما يستين إذا سكدي بالشوق هذا بحالة تلوق بدركسن سيدي ودعي سيدنا هيد غير دعوه ماشي حق دعي وهجاك ماشي حالي إليار تايس قبطي هير مليسي أنا حالي طوله عرك رولك ميلي مريان ويسكرين وعين واحد عضيها أساس سيدي والسعودين إن حتى حالي طوله تشبه اللغو عياري انت عاقيه اللي قتي وفردقي اللي قتي oo istaagii laga tagay oo fadhigii laga dhacay baa waxa lagu ciyaarayay jilbaha lagu ciyaaray chaaska noociisa cusub balayada waa kan bay la daawada ida waa hagaag hadaba showgas xalay tola il yar taas qabatay reer maleesiyana si qurux badan oo aan ku shaxshaxdeeda wadata أي ما شاء الله شذا كلي قف كستول تجعلين والله صباحا وأنا الله يمدى وأنا الله شذا وأنا الله قرحيا تناحي كم تهايون مين موجنا يساون إسكتو مني ذرير ملليسي إسكتو بيجي حاجة بره بشذا يميري هبا يصير كراتا شعب وينها قاية هي قيمة حالة غير سوما لان هل كاكو سجنا حالة طالة الله شذي لك لك عيي قرحيي شو غس oo lagu xusay wiilibana ay tiimay waa ay tiimay baaqatay weey baaqashadana waxa keentay kala fogaanshaha keentay marka wax weeye distrito ka may marka la galo ilaa iyo waxan ku yiri bisha sanad ilaa bisha lixaad ilaa bisha toddobaad mid uu iska daba dhacdaan dadka qaar baa la yaabo yiraahda waraba laga baxay bisha sanad xitaa waa la soo dhaafay lixaad baa la marayaa halkay wuxuu xaqiiq wax ka qaldan yiin laakiin saarkaasi ma dogo laba bilood buu socdaa oo ala xaaliya taasina xawey wadaniya jacayl baan arkaa wadankiina inaad jeclaataan dadkiina inaad jeclaataan fikirkiina aad aragtidina inaad meel marisaan wax aad u qurux badan dhalinyaradii ka soo qayb gashay haday la kala fikir yahay haddana farxadda dadka wanaagsan ee qalbiga ka nadiif tahay walaalada farxadda way la wadaagaan marka xawey intii faraxsanayd ee farxadda si gaar ah u qusaysay iyo intii aanay farxaddan qusaynin laakiin ka hadhi kari waayay farxadda walaalooda la geejiyay la qurxiyay يجنا وين مهاتسي عاد بوم مهاتسي تي بونز لنا مقال كان ينال لك رايا ينال شر رايا ميل لنا ينال غارسيا انت المقال مقال كل حكم دانا حد جيت يا سيد ايوه امانة الله